ciidamada booliiska ee federaalka Ethiopia ayaa shaaca ka qaaday in loo soo gacan geliyo 4 qof oo u dhashay dalka China, kuwaasi oo ku eedaysan in ay geysteen dil. Warkan oo lagu baahiyay wargeyska Addis Standard ayaa sheegay in eedaysanayaashan 4 qof ah ay u soo gacan geliyeen ciidamada booliiska ee dalka Kenya. Taliyayaasha ciidamada booliiska ee Kenya iyo Ethiopia ayaa arrintan in muddo ka wada hadlayay, waxaana ay ku heshiiyeen in la soo qabto eedaysanayaashaasi u dhashay dalka China balse ku sugnaa waddanka Kenya. Raggan 4 qof ayaa ku eedaysan inay dileen qof kale oo isna u dhashay dalka China, kaas oo meydkiisa laga helay hudheel ay ka wada shaqeynayaan oo ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Dowladda Kenya iyo Ethiopia ayaa ku heshiiyey in laga wada shaqeeyo dembiyada iyo argagixisada u kala gudbaysa labada waddan ee Ethiopia iyo Kenya.